waxaan soo qaadi doonaa saaka 24 saac ugu dambeeyay wararkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya waxaana kamid ah maxadka heritage oo soo saaray faallo cusub oo kaga hadlayo xaaladda siyaasadda ee dalka gaar ahaan dhinaca doorashada uu sheegay in maamulada iyo dawladda dhexba ay jiraan dad shaqaale xafiisyada ka shaqeynaya ama kamid ciidamada oo lagu daray guddiyada doorashada qaabilsan golaha amniga ee jamcada qurmaha ka dhaxaysa ayaa soo qaadi doonaa oo kulan degdeg ah yeesheen qaraar ka soo saaray ka dhana in hubka iyo walxaha qarxa laga sameyn karo waxyaabaha macmalka ah la geeyo gudaha Soomaaliya kuwaas oo ay sheegeen loo adeegsado qaraxyada ka dhaca ee argagixisada ah ee ka dhaca gudaha dalka ugu dambeynna saddex qof oo Soomaaliya oo rayida ayaa ku dhintay oo geel la jiray degaan kamid ah gobolka Sool oo la sheegay inay miina la qaraxday miinadaas oo kamid ah haraaga waxyaabihii ka haray dagaalkii 77-kii dhexmaray Soomaalida iyo Itoobiya wararkaasi ayaan soo qaadi doonaa u diyaar garoobay barnaamijka aan ku bilaabay maxadka qaabilsan daraasaadka ee liyaado heritage ayaa warbixin u soo saaray oo faala ah waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga walaacsan yahay xaaladda siyaasadda ee dalka gaar ahaan dhinaca doorashada oo uu sheegay inay jiraan guddiyo laga soo xulay maamulada iyo dawladda dhexe oo ay ku jiraan ciidamo iyo shaqaale kamid ah xafiisyadaasi kuwaas oo uu sheegay in laga dhigay guddiyada doorashada qaabilsan ee dalka cabdirashid qareef xaashi oo ah madaxa hay'addaasi heritage ayaa sheegay in boobka iyo musuqmaasuqa doorashooyinka aysan jirin cid horey ugu bulaashay sidaa darteedna ay tahay waajib saaran in ay madaxda dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka digtoonaadaan xulista wuxuu ku sheegay guddiyo gacan ku rimis ah oo ay ka soo xulaan shaqaalahooda xafiisyadooda gaarka ah iyo ciidamada dalka heritage ayaa baaq u dirtay bulshada soomaaliyeed waxaana sheegtay in aysan ku qasbanayn bulshadu inay aqbalaan wax kasta oo miiska la soo saaro haddii aysan ka turjumaynin danta guud ee dalka ugu dambeyn maxadka heritage ayaa sheegay in faalladan walaaca xambaarsan uu la wadaagay beesha caalamka iyagoo uga digay in ay taageeraan ama taageero siiyaan doorasho aan hufnayn oo dhibaato u keeni karta dalka gobolka Sool haddana eegno ee dalka Soomaaliyana rag geelay ah iyo geeli ay la jireen ayaa ku dhintay qarax ka dhashay miino duugowday oo lagu aasay deegaan kamid ah gobolkaasi Sool ee waqooyiga Soomaaliya ragga dhintay ayaa ahaa saddex qof oo isku qoys ah oo kala ahaa laba wiil iyo adeerkood waxaana ay ku dhinteen deegaan la yiraahdo dharkay geeyo oo kamid ah gobolkaasi Sool sida ay VOA-da u sheegeen dad goob joogayaala miinada ayaa la sheegay inuu ku istaagay neef kamid ah geeli ay la jireen waxaana dadka ka sokow jira khasaaro gaaray geel ah oo ah ilaa 8 neef oo geel ah inay halkaasi yara ku dhinteen miinada ayaa la sheegayaa inay kamid ahayd haraaga walxo qarxa oo lagu aasay deegaankaasi waqtigii uu socday dagaalkii 77-kii u dhexeeyay Soomaalida iyo Itoobiya miinooyinkaasi haraaga ah oo la sheegayo weli inay ka jiraan deegaanadaasi dhibaato ba'an ku hayaan dadka deegaanka oo cabsi badan ka qaba deegaan badan oo ay daaqi lahaayeen oo qaarkood loo owday sida la sheegay in ay jiraan miinooyin laga baqayo ama walxo qarxa oo halkaasi ku aasan iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo hadda ka saartay ugu dambeyna golaha ammaanka ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa ayaa kulan degdeg ah oo jamcihii yeesheen waxa ay qaraar cusub ka soo saareen arrinta ku saabsan Soomaaliya gaar ahaan hubka iyo walxaha qarxa ee la geeyo gudaha Soomaaliya ama loo iibgeeyo talaabadaasi ayaa golaha u qaaday si looga hortago argagixisadu inay helaan walxa ay ka sameeyaan walxaha qarxa taasi oo la rumaysan yahay in inta badan qaraxyada ka dhaca dalka Soomaaliya ay yihiin kuwa macmal ah oo gacanta lagu sameeyo qaraarka ayaa waxa isku raacay 13 dal oo ka mid ahaa golaha ammaanka waxaana la sheegay inay ka aamuseen dalalka Ruushka iyo Shiinaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku booriyay dawladda Soomaaliya dadaalada ay wado ee ay kula dagaalamayso ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab ay dhaqaalaha ka helaan iyadoo dhawaana warbixin ay soo saartay qaramada midoobay lagu sheegay in ilaa 22 milyan oo dollar sanadkii hore ay Al-Shabaab ka heleen ila dhaqaalo oo ay ka ururiyeen Soomaaliya gudaheeda lacagtaasi oo ah lacag aad iyo aad u fara badan guddiga qaabilsan la socodka hubka ee Soomaaliya ee cunqabateynta ayaa dhankiisa sheegay in Al-Shabaab ay qatar ku yihiin gudahaan amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya barnaamijkii koobnaa ayaa saaka aad kala socoteen Hanoolaato inta ayuu ku dhanyahay waayaan Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliya Hanoolaato.